suuragal ma tahay inay sii jirto nolosha guurka ku dhisan ee wax la wadaago oo la garab istaago shakhsi ama ku taagleen badan oo anaani ah sidee qofkaasi uu ku qaadi karaa mas'uuliyadda ku dhisan siismo iyo nafurnimo maxaa laga rabaa haweeneyda xilliga isbedesho dabeecadda lamaanaheeda oo uu noqdo qof amar ku taagleen badan oo mar walba raba inuu tiisa ay socoto haweeneyda psychology ku takhasustay la yiraahdo al-ashwaaq al-waaqi ayaa ka hadlaysa waxa loola jeedo lamaanaha amar ku taagleenta badan iyo sida ugu wanaagsan ee loola dhaqmi karo waa kuma lamaanaha amar ku taagleenta badan amar ku taagleyntu waxay salka ku haysaa barbaarinta qofka waxa uu jecel yahay wax walba inuu gacanta ku hayo isagoo aan doonin inuu go'aamada qaar oo cid kale u gacanta u geliyo wuxuu doonayaa inuu qoro in naftiisa farxad geliyo isagoo aan milicsanin dadka ku hareeraysan rabitaankoodana aan danka lahayn wuxuu ka cararaa mas'uuliyadda wuxuu uga cararaa xaaskiisa oo wax walba laga rabo inay iyadu samayso oo ciibihiisa asturto lamaanaha astaanta leh anaaniga ah ma qarin karo muddo dheer ay waxay ku soo baxdaa si kasta uu guur ka hor dabeecadiisa uu qariyo laakiin amar ku taagleyntu iyada ayaa aasaaska mushkilad kasta oo dhanka guurka ah taa ugu dambeyn ku biyo shubata in la kala tago talaabooyin ku aadan wadooyinka loola dhaqmo lamaanaha amar ku taagleynta badan lamaanta caqliga badan waxay kartaa inay leeliso saygeeda si tartiib ah waxay la geli kartaa dood degan dareen diiran oo ah albaabka nin kasta loo maro qalbigiisa samir iyo dulqaad maxaa yeelay inaad dabeecadda bedesho waxay u baahan tahay waqti iyo samir qodobka labaad waa inaad waqti geliso si aad si mug leh uga barato waxyaabaha agtiisa qiimaha ka leh waxyaabaha uu rabo inuu helo si aad u raaligeliso 3 waxaa laga maarmaan ah in arrimaha qaar aad sii filato inta aynan dhicin kahor oo aad sii qiyaasto si aad hadhow adkeys ugu yeelato 4 nafur badan samee naftaada daryeel caafimaadkaaga ogow 5 si saraaxad leh ula hadal waxyaabaha aad ka filayso haddii hadiyad aad ka doonayso ama shay kale oo gooni ah ka codso dareensii inuu ku siiyo jacaylkii dareenka aad u baahan tahay 6 ku baraarug inay caruurtaadu ka helaan xanaanadii galgacaylka ay u baahnaayeen si koobka dhanka aabahood banaan u buuxiso 7 marka aad la dhaqmayso qofka amar ku taagleenta badan ee anaaniga ah waxa laga maarmaan ah inaadan fududeysan oo aadan ceebaha iska indhatirin haddii kale waxaa dhici karta inuu ku seejiyo xuquuqdaada ugu fudud ee asaasiga ah 8 xilliyada qaar inaadan daneen waa istiraatiijiyad lagula dagaalamo laguna jabiyo isqaadqaadka qofka amar ku taagleenta badan qofka caadooyinka lagu yaqaano waxaa ka mid ah in codsigiisu badan yahay marka wax laga dalbadan oo ka baxsado 10 xasuusi inaanu dunida isaga ku nooleen ee dadka kale ay kula nool yihiin kuwa u baahan daryeelkiisa sida uu rabo oo kale qodobka 10aad waxaa muhiim ah in samirkaagu bato waa wadada ugu wanaagsan ee loola dhaqmo qofka anaaniga ah si xindaabkiisa looga soo saaro oo wadada saxda ah lagu soo rido qaabkan ayaa u dhaqmi kartaa qofka hadduu yahay mid amar ku taagleen badan oo anaani ah